shir gudoonka golaha wakiilada Soomaaliland bayaan ay soo saareen golaha wakiilada Soomaaliland oo ay maanta u akhriyeen shir gudoonka golahaasi warbaahinta ayaa waxay ku taageereen safarkii madaxweynaha Soomaaliland ku tagay waddanka Guinea caasimadiisa Conakry. Baashe Maxamed Farax oo go'reen halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xiriirkii ay dawladda Soomaaliya u jirtay waddanka Guinea isagoo gudoomiyuhu ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu martiqaad ka helay Guinea baa laga soo casuumay casuumaad official uu helay halkaasuu casuumaaddii u tegay waa la qaabilay waxaana lagu qaabilay maqaam sare oo sidii madaxweynayaasha lagu qaabilay awalba madaxweynuhu waa bixi jiray dowlado badan buu tegi jiray oo maqaamkaa lagu qaabili jiray hadda waxa soo kordhay waxa weeye safarka dowladda federaalka Soomaaliya way ka qaylisay waxay gaarsiistay inay yidhaahaan waxaanu ka goosannay cilaaqaadka waanu ka goosannay Guinea wax ku kalifayna ilaa hadda ma aanan karin laakiin waxa uu ka soo baxday waxa weeye cadaawaddii ku jirtay ayuunbay barnaanka u soo saareen jamhuuriyadda Soomaaliland ma ciday uga kabanaysaa meeshay aadayso ma jirto waxa weeye meel walba waa tegeysaa oo qof kasta oo dani kaga xiradoosa ciday uga amar qaadanaysaana ma jirto haddii cilaaqaad ay ka goosanayaan iyo haddayan ka goosan waxa weeye dadaalkii waynu waa sii wadanaa dowlad kasta iyo cid kasta oo dani naga xirtan waa u tegeynaa laakiin waxa soo baxday waxa weeye waxay qarsan kari waayeen afkii macaanaa walaalaha walaalaynuna unbaa soo shaacbaxay inayna walaalahayna aynu cadow sugnahay wixii hadda ka dambeeyana walaalnimo ma sheegan karo waad maqlaysay oo 26-kii juun iyo julaay walaalaheen afka macaan baa laynu kula hadlay waxaan soo jeedinaynaa waxa weeye dadka gudaheenni waxaynaga faaiday laba faaiday inoo tartay mid waxay inoo tartay waxa weeye dadkii lahaa farmaajo iigeen ku socdayo farmaajo waa kaa markaa gudaheennina waxba inoo tartay dowladaha ay leeyihin waxbaanu ka goosanayna dee maba cilaaqaadba ma leh marka intaa yar hadday xamili waayeen wax kaloo inoo xamilayaana ma jiraan marka waxaanu akriyaynaa taageeradii kolahana duuniyaha idiin akriyaya waxaan idinku qayd waxa ujeedadu waxa weeye in aanu idinla qaybsano waxa golahu ka qabo safarka madaxweynaha geesti kale gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Siciid Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa isaguna halkaasi ka akhriyay bayaanka ay soo saareen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Soomaaliland kaasi oo ku taageerayaan madaxweynaha Soomaaliland safarkii ku tagay waddanka Guinea gudoomiye ku-xigeenka oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa saacadood ee u dambeeyey warbaahinta caalamka iyo maxalliga ah haysatay safarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku aaday dalka Guinea Conakry oo runtii soo saaray wax badan oo qarsoonaa sida gudoomiyuhu sheegay nimanka dowladda Soomaaliya ka taliya waxay weli fahmi laayihiin erey bixinta kala go iyo kala gurasho labadaasi kala saari laayihin shaygu hadduu asalkiisu mid ahaa oo uu kala go-aa uu kala go-ay laydhaa laakiin laba shay oo marka horeba isu tegay hadday kala baxaan kala go lama yidhaayo waa kala gurasho Soomaaliya iyo Soomaaliland laba dal oo midoobay lixdankii bay ahaayeen marka may kala guyine midowgii dhacay baa laga noqdo waa la kala gurtay erebixintaasi fahmi laayihiin ragga dhan ee dowladda u taliya waxaan leenahay haddii kala go aad ka hortegaysaan kala go waa ka gaalkacyo yaalla ee magaaladii gaalkacyo laba madaxweyne u yeelay ee laba dastuur u yeelay ee laba dowladood iyo laba calan u sameeyey taa intaasaan ku dhaafaynaa golaha wakiiladu iyadoo aad ogeydeen cadaawaddii hore ee Soomaaliya kula kacday markii heshiiska DPWR la gashay jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhaqaalihii ummaddan iyo shacabigan iyo dalkan u soo kordhiyay ay mooshin ka soo saareen ay kaga hor imanayaan maantana waa tallaabadii labaad ee siyaasadeed ee ay ku muujiyeen cadaawadda ay u qabaan qarankan iyo ummaddan iyo shacabka marka golaha wakiiladu waxa uu soo saaray bayaankan uu gola ahaan ku guddoonsaday inuu saaka saxaafadda la wadaago
باغ تاجرده سفر كما دحوينها جمهوريه سومالان قولها وكيلده يسقو كدوليه اود الدستور كقرن جمهوريه سومالان سي اي اه هجيسته سياسه غوديه دلك اسقو يقينسن اسبدلده اي مرحلهها سياسيه عالمك اسقو اوق حقوقده اساسيه اي اي كتشيقه امده ادونك سلف ديتيرمينيشن اسقو امنسن حق امده سومالان اوليده ان اي ايهوده كتشبتو اسلام مركان هشا قونسي عالميه وحو سو ساري باقن قولها وكيلة جمهورية سومالان وحاو سيبو حدو تاقير سنية هاي سفر كمدحوينها جمهورية سومالان ودانا موصبيح عبد كوتاقيد دالك الجيني سلام رهان تانا كوهن بليين ايا مدحوينها جمهورية سومالان تلابة تاريخي اه ايا وقاب قولها وكيلة وحاو اوما هاد نقياه دولة الجيني كوناكري اي سيدا مقام كسراك وقاب بشي مدحوينها جمهورية سومالان قولها وكيلة وحاو سيحو جن وعنبارين ايا هذا الذي عدا ود كم وقطع دولة حمر كسويري. قولها وكيلة جمهورية سومالان وحكله وكفير سنة يا مستقبل كا وضع هذا الذي سومالان يسوماري يسداي نقطونا. قبل قبدي وحباش عالم كقولها وكيلة سومالان كعد سنة يا إن أنا إن ده كقرص حقيقة كشر تجمهورية سومالان. سلام رهان تاني سيدو ولا صعتو عدد عدا ود قاون ولا كع يبرير كقصو يري سد دولة سومال. حمسة جام حسين حمسة وو ستار تي في هرقيسان.